magaalada taariikhiga ah ee Istanbul, xarunta dhaqaalaha dalka aynu walaalaha nahay ee Turkiga ayaa isku diyaarinaysa martigelinta shirweynaha iskaashiga dowladda Turkiga iyo qaaradda Dahan ee Afrika. Shirkan, oo ah kiisii saddexaad kana furmaya Istanbul 17-ka bishan Diseembar, ayaa la filayaa in lagu lafaguro marxaladda cusub ee ku aadan xiriirka Turkiga uu la leeyahay Ururka Midowda Afrika iyo dowladaha qaaraddaba, waxaana ajendayaasha loo madlan yahay lafagurkooda ka mid a nabadda, amniga, dhaqaalaha, dhaqanka, dalxiiska, waxbarashada, awoodsiinta dhallinyarada, isdhaafsiga tiknoolojiyadda, caafimaadka iyo warbaahinta. Inkasta oo ka qaybgalayaasha madashan oo isugu jira hogaamiyaal iyo diblomaasiyiin matalaya dalalka iyo ururada ka jira qaaradda Afrika ay ku casuumay yihiin ka qaybgalka kulankan, haddana waxaa si gaara uga dhex muuqda dalal lafdhabar u ah jiritaanka xiriirka iskaashi ee Afrika iyo Turkiga. Dalkeenna Soomaaliya ayaa loo arkaa buundada xiriirisa xiriirka koraya ee ka dhexeeya Turkiga iyo qaarad weynta Afrika. Laga soo bilaabo gargaarkii bini'aadanimo ee Turkigu ku soo beegay waqtigii Soomaalidu u baahnayd, kaalintiisa dowladdhiska dalkeenna, amniga, horumarinta dhaqaalaha, waxbarashada, isweydaarsiga ganacsiga, ilaa isku socodka dadweynaha labada dal ayaa tiir dhexaad u noqday xiriirka xididaystay ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya oo ah soo jireen soo taxnaa ilaa boqortooyadii Cusmaaniyiinta waxa uu dib u xoogaystay sanadkii 2011, waqtigaasi oo dalka ay ku dhufatay abaar ba'an. Si indhaha caalamka loogu soo jeediyo macluusha ka jirtay Soomaaliya, waxaa muqdisho booqasho taariikhiya ku yimid madaxweynaha dalka Turkiga, mudane Recep Tayyip Erdogan, oo xilliga ahaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi, isaga oo amray in hay-adaha dowladda iyo shacabka dalkiisuba caawiyaan dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Hay-adaha iskaashiga iyo isku xirka bisha cas ee Turkiga iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee dalkaasi ayaa fuliyey howlgalkii ugu ballaarnaa ee gargaar caalami ah. Wixii waqtigaasi ka dambeeyey kaalmada bini'aadanimo iyo horumarinta farsamada ee Turkigu siiyo Soomaaliya ayaa kor u dhaaftay adduun lacageed oo ka badan $1 bilyan Maraykanka ah. Waxaa sidoo kale la taabageliyey mashaariica horumarineed oo dhinacyo kala duwan leh sida caafimaadka, waxbarashada, adeegyada dowladda hoose iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Gargaarka Turkigu keliya gacan kama geysan ka hortagga macluusha, balse sidoo kale waxa uu si weyn gacan uga geystay geeddi-socodka dowladdhiska dalka. Turkigu si ka duwan daneeyayaasha caalamiga ah wax shuruuda kuma xiro barnaamijyadiisa horumarineed ee Soomaaliya, tallaabadaasi oo ka dhigtay saameynta Turkiga ee Soomaaliya mid waxtar leh la iskuna hallayn karo. Saameynta sii kordhaysa ee Turkigu waxa ay qayb ka tahay siyaasadda dheelitiran ee Ankara ay ku wajahayso bariga Afrika, isaga oo si gaara u bartilmaameysaday dalka ahmiyad juquraafiyadeed ka weyn leh ee Soomaaliya. Waxa uuna meel sare gaarsiiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya, taasi oo horseeday in Muqdisho uu ka hirgeliyo dhismaha safaaradda ugu weyn ee Turkigu ku leeyahay caalamka. Si looga faa'iidaysto muhiimadda juquraafiyadeed ee Soomaaliya ay ku leedahay badweynta Hindiya, dowladda Turkigu waxay heshiisyo milatari oo badan la saxiixatay dowladda Soomaaliya. Heshiisyadan oo quseeya dhinacyo isugu jira tababarro ciidan iyo difaac, waxaa ka mid a dhismaha saldhigga ugu weyn ee Turkigu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa. Xaddiga ganacsi ee laba geesoodka ah ee ka dhexeeya Muqdisho iyo Ankara ayaa sii kobcaya sanadihii u dambeeyey, isagoo oo gaaray adduun lacageed oo kor u dhaafaya $2.76 milyan ah sanadkii 2020. Qiimaha guud ee maalgashiga Turkiga ee Soomaaliya ayaa isna gaaray $100 milyan ah. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku noolaa Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ayaa maalgashi ku sameeyey fursadaha ganacsi ee ka jira Turkiga, iyaga oo deegaameystay magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi, taasi oo muujinaysa xiriirka qotada dheer ee labada ummadood. Halka dalka Turkiga ganacsato iyo dalxiisayaal badan ay u soo hayaameen dhanka Soomaaliya. Isdhexgalka ee bulshada labada dhinac, bulshada Turkiga iyo bulshada Soomaalida, heshiisyo door ah baanu sameynay oo galay diyaarinay 4 sanadood ee lasoo dhaafay. Heshiisyo iigu horreeyeyna waa jireen oo baarlamaanka aan marinay intii aan joognay. Heshiisyadaasi waxay sahlayaan isdhexgalka
دين عارمها بالشدة. حرير كتركي يقول لي هاي قاردة أفريكا وحا أوكس ليسيني هاي مبدأ حلنت الدباتوين كأفريكا يكا فائديسيك فرصدها النقالي اي قاردة هودن كأهي أفريكا ستاسي الله حقيقيو تركي قوحا وقادي تلابوين وقود دوانا يا أفريكا إساق أوكردية تيرادة سفاردها أوكوية لنا يا قاردة تركي وحا وقاردة أفريكا كلها لبي يتمن سفاردو سنة كلابكون إيا لبا tiradaasi hadda waxa ay gaadhay 43 safaaradood oo ay ku jirto tan ugu weyn ee caalamka ku leeyahay oo ku taala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho tirada safaaradaha Afrika ee Ankara ayaa iyaguna kordhay oo gaaray 36 safaaradood horantii sanadkan sii idlaanaya ee 2022